qaatuma inta tiitimaado ma dhigi karto koofurta ka tirsanahay ingiriis waay shuqul kuma laha koofur boosaas inta kalena talyaani waay labada isku yimid labada si isku yimid afarta waa inay kor tagaan waay ina la midoobaan waqooyiga waay ee koofur ma la midoobi karaan maxay laga ma yeelay farci ina aadid waay meesha qaatuma ay ka qaldan tahay waay shalana way qaldanayeen afar dowladood oo qaybsameen galinka shanaad ay galeen puntland ay galeen somaliland ay galeen qolana qaatuma sheeganeysa afar ay u kala qaybsaneen hadda waxay rabaan koofurta china in la hadlo safaaradda china china maxay u qabanay way ogtahay arrinta soomaaliya waxba horumar ma la gaarin siyaasadda xageed haddaan runta kuu sheego waqooyigana sidoo kale waa la isku diray afarta urur oo waqooyiga lama kala qaybin karo qaatuma intaa tii timaado ma dhihi karto koofurta ka tirsanahay ingiriis waay ma garad actigii oo la siixay midnimada afar urur waqooyi waay shuqul kuma laha koofur boosaas inta kalena talyaani waay labada isku yimid labada si isku yimid afarta waa inay kor tagaan waay ina la midoobaan waqooyiga waay ee koofur ma la midoobi karaan maxay lagama yeelay farci ina aadid waay meesha qaatuma ay ka qaldan tahay waay shalana way qaldanayeen afar dowladood ay u qaybsameen galinka shanaad ay galeen puntland ay galeen somaliland ay galeen qolana qaatuma sheeganeysa afar ay u kala qaybsaneen hadda waxay rabaan koofurta china in la hadlooyeen safaaradda china china maxay u qabanay way ogtahay arrinta soomaaliya qalad waa marka siyaasadda oo la barhaabaabinaya waay waxaa weeye afarta urur waqooyi ahaan inay u fariistaan waay soomaali la fariistaan heshiiska dirna baa lagu soo xijilan ceedidii waxaa siixay cabdiraantuur cabdiraantuur madaxweyne ku-xigeenka salbalaaru ahaa marka geeda miiskay saaran tahay soomaali ayadaa fariisanayso geed hoosteeda ayadaa sheegayso waxa dastuurkeeda iyo nidaamkeeda iyo nooca federaalka madaxweyne ku-xigeen masiiri waay madaxweynaha soo jeedin leeyay hase sheekh wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeen soo jeedin waay salbalaar anaa ka soo shaqeeyay laakiin soomaali hadday tiraa wax kalaan rabnaa soomaalida ku xirantaa ninka siyaasiga kuma xiran shirweynaha la iskugu yeeraa wax garadka iskugu imaan xisbiyaasha loo yeeraa markaas waxaa weeye shacabka soomaaliya oo dhamaa dhahay noocaasaa rabnaa